sidoo kale waxay tusi doonaa bara saabka gobolka burco ayaa hadlay iyo taliyayaal aada u sarreeya waxay sheegeen haddii aada shaqaaqada iyo gardarrada in badan baa laydin baryayay haddii aada joojin weydaan anagu oo dowladdii ah oo hubkayagii magaraansa iyo ciidankayagii wadana ayaa idinkala dhex gelanna waxaan leeyahay marka halkaa ciidanka la geeyo ciidanka beelaha dhex gelay marka la geeyo yeyna ciidankaasi dad gaara yeyna taargadgaraysan ciidamaduna dee waxay kasoo jeedaan beelaha halkaa unbay kasoo jeedaan iyo kuwa galbeedka kasoo jeedaba kolkaan waxaan leeyahay ciidamaduna yeyna ku dhex milmin magaraansa ayay halkaa ragga kasoo jeeda iyo deegaanadoodii yeyna ku dhex milmin waxa ayaan daraa inay beelaha sacad yuunis ee habar yuunis iyo magaraansa ayay beesha habar jeclo gaar ahaan biciide sidoo kale ragga la yidhaaha iyagana ciise muuse qeyb kasoo jeeda inay halkaas ku laayeen cali saahib iyo dhul kale oo u wada dhow ay maalin kasta xabadda rag walaalaheena iyo dad aan meel kale tegeyn oo isku deegaana oo iska guursada oo walaalaa oo wax wada cuna inay maalin kasta isku laayaan waa ayaan darro aada u weyn una soo hooyatay shacabka jamhuuriyadda soomaalilan shacabka jamhuuriyadda soomaalilan haddii aynu ka nimaado isku isaaq baynu nahay dad walaalaynu nahay dad wada dhashay baynu nahay maxaa maanta keenay oo soomaalilan saa u liqliqinayso maxaa keenay inaad maalin kasta aad raggii soomaalilan difaaci lahaa ay soomaalilan ku taagnaan lahayd maxaa keenay inay maalin kasta kurka laga galo war hadday ciise muuse tahay iyo hadday habar yuunis tahay iyo hadday habar jeclo tahayba waxaan leeyahay war wala nabad wax dhaama lama waa la waa haddii aad ku dishaan ama kun ciise muuse ha la dilo ama kun biciida ha la dilo ama kun habar yuunis sacad yuunis ha la dile xitaa kunka ragga laga dilay ama sacad yuunis ha noqdo ama kuwo kale ha noqdaani ha yidhaahdaan war magtaydiina haddaad siinaysiina siiya haddii kale nabadaanu qaadano hadday kun dhintaan oo la joojin waayo ma garanaysaa kun hadday dhintaan oo dhiigaa la joojin waayo nabadda la qaadan waayo walaala la wada noqon waayo dadkana way maran dadka deegaan kalii way maranayaan dad kaloon la garanayna way iman sida cadowgeena imanay oo halkaa maanta soo socda oo lahaa xuduuddoodu waxa weeyaan waa burco duleedkeeda bay lahaayeen waynu maqlayna toddobaadyo ka hor wixii huwanta kasoo baxayay kolkaasaad idinkuna intaad garanaysaayay maalin kasta 200 oo wiil lagu dhaawacmo oo intaasoo wiil tiro wiilalina ay ku dhintaan kolka waa wax ayaan daraa weeyey kolka isaa qow fariintan idinka idinku socotaayay sii sheer gareeya oo gaarsiiya wanaaga iyo ma garanaysa nabadaynta anigu qowlkaygana ku hadlay waa qowl walaalayna waxaan leeyahay anigoo habar awal ka soo jeeda haddii ciise muuse maanta 200 ka dhintaan u gurma maayo waxaan ugu gurmadaana waxay noqon doontaa wanaag bay noqon doontaa iyo nabadayn iyo dadkiina wax la yeesha ee anigu iguma yaalaan inaan idhaahdo af ma garanaysaayey sacad muusaadaanu nahay hub aanu diranaa waxaan maqlay waxaan arkay oon maqlay ma garanaysaa oy dad badani ay baahinayeen in marka sacad rag ma garanaysaa sacad habar yuunis baa isku soo gurmatay sacad yuunis baa loo soo gurmaday war haddii ay jirtana waa ayaan daro in habar yuunis soo raacday inama yaro jiribkooga ay soo raacdaan taa kuleyn u fidiyaan waa ayaan daro war haddii ay haddayna jirin taasina dadka xagxagashada iyo ma garanaysaa dhibaatada ka daaya waxaas oo wax laga xumaado weeyey waxaan leeyahay mar labaad baan ku celinayay anigoo sacad muusa oo habar wala ciise muuse haddii maanta 200 ka dhitaan 200 u gurma maayo ee laakiin waxaan leeyahay waa ragga la dagaalamasiina idinkaydii laayeen waa walaalihiin hadday idiin garteen waa idin leenanay kurka idin ka wada gureen waa walaalihiin saad waxu kala qaadanaysiin nabadayn ku qaata haddii aanu gurmadana nabad baan ugu gurmanayaa waxaan leeyahay war halkaa dhiig islaam weeyey dad walaalaana waynu nahay hala kale xishooda ayaan u gurman lahaa anigu marka hadalka waa dheereeyey baan filayaa intaasna waxay iga hayday in aan walaalahay gaarsiinayay bal waxaan tusayaa deegaanada waxa weeye hubkii cuslaa ee cadowga loo adeegsan lahaa ayay iyagii isku adeegsanayaan iyagoo habar yuunis ama ma garanaysaa habar yuunis aan odhanay qayb yaro habar yuunis ka mid ah iyo qayb yaro biciida ka mid ah ayaa hubka kiisa culus isku adeegsanaysa waana wax laga xumaado isaaqo waxaana lagu tuhmaa Soomaaliland waxa la yiraahdo inuu lagu tuhmaa haddana dad badan waxaan arkay yiraahda haddii ay Soomaaliland burburto oo nidaamka aynu dhisanay 30 sano jiray lagu kala tago waxa weeye isaa buu nidaamkaasi ka burburaya
inagoo taa inoo lagu xanto inaynu maanta beelaheeni yar yara isaaqi waaweynaa ma beelaheeni yara isku jeesadaan oo dul yar yar iyo wiilal iska laayaan wiilashi dalkan maamuli lahaa dalkan cadawga ka ilaalin lahaa inay maalin kasta isku dhintaan oo ay ku dhintaan Cali Saahib oo ay ku dhintaan magaranaysa ciire fuyn oo ay ku dhintaan deegaano hoos yimaada oo ay culaadu sii fidaso waa wax aad u foolx lagana xishoodo weeyii bal waa kanay muuqaalka hubka isku adeegsanayaan kiisa culus ayuu wallahi isku adeegsanay waa kii cadawga loo adeegsan lahaa kii walaalka loo adeegsan lahaa ma hubkan ay tusayaa ee muuqaalka sii sheer garaya bal waa kanay leega muqaalka deeqiiq la iska kicinayo waxa la isla dhacay wadarkii muqaalka waa idin tusay de muqaalkaasi waxa uu ahaa wax meel maxay tagmeero maxay samatar la yiraahdo kasoo korodhay waxa hubka la isku adeegsanayay hadda waa hubkii magaranaysay ninka walaalka aya lagu riday ma xitaa dad ninka walaalka aya magaranaysaad la dagaalamaysid si kala loola dagaalamo si kala wax looga qaatay kafta baa walaalka laga qaatay inaad hubkii ruushku adeegsanayay inaad adeegsatid waa wax fool xun iyo waa wax laga xumaado waxay tusayaa bada saabka gobolka tog dheer oo isneeyri gacan meeshaas waxay u baahan tahay gacan dawladeed gacan ciidan ee odayeen xilligi magaranaysay odayaasha loo diray magaranaysay odayaasha dhaqanka loo diray salaadiinta loo diray way ka gudubtay buu leeyahay waa magaranaysay waa bada saabka gobolka tog dheer iyo taliyayaashii gobolka tog dheer ugu sareeyay yaa yidhi anaga la wareegayna waanan hambalyeynayaan waanan hambalyeynayaa in ciidamada qaranka la dhaxdhigo barta qayb kamida oo beelaha walaalaha lagu nabadeynayo waxaan leeyahay kulka ciidamada qarankaana ha ku dhex milmina ee iska ilaasha ilaa qaar baa deegaankii ka soo jeedo qaar bay caadifad u qaadi kartaa waxaan leeyahay taana ka weynaada waxaan leeyahay Soomaaliland wadajir iyo walaalnimo beesha dhexe kulli weyn lagu xanta Soomaaliland saasan leeyahay warintaynu nabad ilaalin karno aan ilaalino bal waxaad leeyahay muuqaal kale oo isna cadeynaya bal isagoo waxa ila aragtay muqaalkan waxa weey waxa uu cadeynayaa isna hubkiyo la sawiray waa hubka beero haystaan beelahan waxa ku tilin laha hubka dhigis ha lagu sameeyo casriya hadii kale ma soconaso cadawgeen qofkii doonaya inay xabada dhacdo ama uu xabad rido ama uu dadilo dad dhulkeenii inagu soo doonay deegaanadeenii ba jiree ciidda ha togo ha la dagaalamo hadii aan dagaalamayna de naga daaya taa weeyaan bal waa kan hubkan ay leeyahay waa hubka ay haystaan qaar kamida beelaha halka ku dagaalamay Cali Saahib alle fuu xumo weeyaan